gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaaliland Cabdi Kariin Axmed Xinif oo jir firaad ku qabtay xarunta xafiiskiisa ayaa ka hadlay hadal dhawaan ka soo yeeray mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay ku dhaliilayeen maamulka madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga wadani ka mid ah. Markaan ruuxay nuxurkii hadalkooda ammaan dhegaystay, waxaan is idhaahdoon malaha waxtar bay bulshada u leeyihiin kumaan arag. Waxay u badnaayeen aflagaado, hanjabaad, faan iyo waxyaala lamid ah, ilaa iyo madaxweyne shaqsiyadiisa xataa iyo inaanu madaxweyne baahayn. Ragga qaarkood ay ka dhawaajiyeen anay ku badan tahay had iyo jeer xisbiyada qaarkood ama xisbiyada mucaaradka ah kelmadda ah dalka waxaa lagu xukumayaa dictatorship. Waxaan filayay intiin halkan fadhida midkiina dictator muu soo gaarin, masaa garan lahaydeen wuxuu yahay dictatorku. Laakiin ragga hadlayay iyo qaar kaloo hadlaba dee way soo gaadheen oo way garanayaan wuxuu yahay, way garanayaan. Waxaa ku filan lahaa inay fahmaan uun haddii dictatorship ama dictator uu xukunka ama talada gacanta ku hayo inaanay hadleenba, halkaaba inay soo taageen god iyo aakhiriina ku jiri lahaayeen. Waa dhaqanka dictatorka. Qofkaad neceb tahay halka u dambaysa naceybka ha geeyin. Maalinba saaxiib waxaa laga yaabaa inuu saaxiib noqotaan. Qofka aad jeceshahayna halka u dambaysa jacaylka ha geeyin, waxaa laga yaabaa inuu maalin u cilowdaan. Marka haddaynu sidaa u shaqayno oo qofku mar qura wax allaale iyo wixii uu halka xumaantana halka u dambaysa gaaro, nacaybka wanaagana halka u dambaysa gaaro iyo saaxiibnimada, waa nasiib darro, waa ayaan darro. Waqtiga iskii gaarsiiyey inuu iskiin gaarsiiyana may ahayn, inuu iskii soo gaarsiiyana may ahayn. Wisa dhacday, hadday dhacdayna inaad is ixtiraamtaan oo aad ixtiraamto iyana ku ixtiraamaan baa daruuriye in aad ku durduriso ma aha. Haddii ay wax maynayaan iyo haddii wax walaajinayaan iyo daba wax khaldayaan iyo haddii ay wax toosinayaanba, mar baan waddanka cid uga sarreyn ninku waa. Had noqon mooyaane inaynu Ilaahay ka abaal ka darno oo nidhaahno waddankii dictator buu gacanta u gala, inuuma wanaagsana bilaayo looma yeedho. Geesta kanana waxa uu si aad ugu dhaliilay aqoonyahano ka mid a reer Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba waday barnaamij loogu magac daray tabliiqa siyaasiga. Waxa looga baahanyay mar hadduu aqoonyahan yahay waa inuu yahay qof dadka aqoontiisa wax ku kordhinaysa, waa inuu yahay qof dadka ku kordhi karaya caafimaadkooda, waxbarashadooda, horumarkooda, noloshooda, ganacsigooda, jiritaankooda, qof hal abuur leh oo wax kusoo kordhinaya oo odhanaya waxaa wadada aynu u marno sidaa yeelo. Sida anigu aqoonyahan waxaan u aqaanaa masalan inan baa jiray halkan meelahan geer iskulaho diyaarada helikoptera sameeyey u fikiray mid baa jira meesha cadaada la yidhahdo imika aynu meelaha ku aragno gawaadhi sameeyo dhaqaajiyey, halka mid baa la yidhaha qoofa la yidhaahdo oo wax badan oo baabuurta ubaahanto dibadda lacag inay geli jirtay isagoo halka ka sameeyey, waxbay kusoo kordhiyeen ummaddii dhaqaale ugu baaqday, fikir cusub bay keeneen. Aqoonyahan dinkaas baa la yidhahdaa. Haddii lakiin aqoonyahankeena uu noqdo ka yidhaahdaa Maraykan iyo Talyaan iyo Ruush sidaa lagama isticmaalo oo aqoontiisii kala saari weydo innaga iyo Maraykan maxaynu ku kala duwannahay, masaynu u kala samaysannahay ama saynu u kala noolaha, aqoontiisu shay garan weydo dee idinkaa garanaya waxa ku sheegi doontaa. Aqoonyahanku noqdo wuxuu wado marka dambe hadalkiisa ugu dambaysiyo sida iminka jirtaa. Haddaynu reer Hebele waa layna dulmiyey, haddaynu reer Hebele xaq baynaga maqan, haddaynu reer Hebele waxbay naga maqan, kaasi aqoon ma soo kordhinay. Odayadu intay yaqaaneen uun buu iminka gaadhay. Marka aqoontiisa wax ka dhinay buu gaadhay baan odhan karaa.
كهلا ما أورن كرو واحد إنه واحد واحد وضيع ذي أي قانون أنت اللي وضيع ذي قانون أنت اللي وضع قرانا هنا أنت اللي غير شوكته أنت هو وضع قرانا هنا ووضع لهنا فريري بيل وحبينا كم قان وداء ما شفت ما يشري وأنت هو بدنا نقارنه إيش هو كعنه حدو أنت اللي شريمي أنت اللي بدو يروي مو ما رأوا البصوة ما رأوا عالم نصوم أنت إنه ريمي ووري جيسي إنه حركي سيبا كوختمي حتى إنه فريري بيل وحبينا كم قان وليش يا أقول شكري يا غويان فيها أحمد خالد فرح التلفزيون كاريال هرقيسة.